السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يرميلو الباتشوك تانكو سو دوادا ورقة تيفيغا سومالي چانل ورقة داوان دون تانا وحاكم من دون دونا قدومي يها بارلما كا سوماليا بروفسور محمد عثمان جواري ايا مقالة دا مقدشة كولان كولا قاتي قار كم من النافذة السومالية رئيس الوزراء الصومالي عبد فارح شردون ساعد يوفتو هجامين يوم على انتي سدحات كسوغان مقالة دا كسمايو ايا كورميري قيبا كم من مقالة دا سكسمايو taliska ciidamada ee amniga Soomaaliya sheegay in dhawaad ciidamada dheeraad ah oo ka socda dalka Sierra Leone ay soo gaari doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay ka codsadeen dawladda in maamul sameynta gobolada dalka lagu saleeyo dastuurka iyo shuruucda dalka u yeela. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay hawlgallo dib loogu dayactirayo goobihii waxbarasho ee ku burburay dagaaladii dalka ka dhacay. Soomaaliland wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland ayaa ka jawaabtay eedeymo loo soo jeediyay. Puntland maamulka gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso ku soo bandhigay nin looga shakisan yahay inuu ka dambeeyay falkii lagu weeraray xawaaladda ka xafiiskeedii magaalada Boosaaso. Guddida loo xilsaaray dayactirka wadada wadaagsin ee degmada Jirriban ee gobolka Mudug ayaa bilaabay inay dhaqaale u ururiyaan. Waxaana dhaqaalahaasi ay ka ururinayaan dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan degmada Jirriban iyo deegaamada hoos yimaada. Daawadayaal intaasi warka madaxdiisi waxay nagu soo socdaa warka oo faahfaahsan hase haatee ku soo dhawaada qadar iyo raxaysiina.